السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ساعتنا هلكا نغا داون السنوات بنعيش سفر بكشن بيت كي سام يوتيوب كي سلا بنعيش سفر بكشن او حقصونا هاي سنتا كمغالغا سبيشال كيلو متر فور وحان سينا عاو مستر داهرين نور قبير سو جبل هادي هادي وقت بعد هادي هادي عاو محل هذا مغالغا حاضر كور سون سون كان حاسك بدل السلام ان ارتو مركوره كل عام وانتم بالخير وحان كجرنا تبانكي دنبه وديار غرو عيد الفدرغا وحان تاغنا برتمها مغالده مقدشو كيلومتر 4 شفي عمر وعقرب تيغا ميديك تاغن ادم محمد عيسى حلقي قرن بن عيسى برودكشن وانا داون انسان يوتيوب كا اما فيسبوك بيج كينا فيسبوك بيج كينا بالاسم ان وحان عاوسو ادني انان وربحين كغا ديارينو ادن كغا ديارينو وديار غرو عيد الفدرغا تبانك دنبه waxaan hadda ku suganay sidaan hore idin kugu sheegay aargada kilo meter 4 ama number 4 nool soo yaqaan in aadan ciidaha horta isku mid maaha ciidii hore iyo ciidan farqi weyn u dhaxay shakhsiyan aniga maxaa aan dhaho ciidii hore maxaa ku xusuustaa wallahi ciidii hore iyo ciidan marka aan ku leeyahay farqi weyn u dhaxay ciidii hore horta waxaan ku xusuustaa xaalado badan aniga dhankayga ka jiray ciidan xogo waxaad moodaa sidii inaan ka duwanaa waxaan markaa rabaa inaan shacabka u sheego dadka isku mid ma aha inta caawo magaalada dhexmareeyga waxyaabaha ku soo jiitay ku aragtay wallahi wax badan horti soo jiitay waxyaabaha soo jiitay hal iyo laba hadii aan ka tilmaamo waxa ay soo jiitay bilicda magaalada iyo isu socodka dadweynaha iyo diyaar garowga 10 kan dambe ee ciida iyo farxadda dadka ka muuqatay aniga xataa dhinacaan ka farxay inkastoo aan ii dhameystirneen farxadda ay wali tahay farxadeeda laakiin xogo waa soo farxay aadna reebu duwan maxaa leedahay caaw horto hal ila way ka sameeyay the best my village way xaafadeedii way bunduwin meesha ku soo kortay waa meeshan ku dhashay waa waliba bunduwin ma yaqaanaan laakiin waa barina hay bar ana baraya horto xaafada bunduwin waa xaafad xadaariya kuna taala magaalada baladweyne ee gobolka hiiraan degmadiisa baladweyne bunduwin markii la yiraahdo waxaan ka deganaa xaafad la yiraahdo october October waxay aan ku tahay in la yiraahdo buulada buulada ee aan ku ahayn ana meesha aan ku dhashayna waa xaafada October waliba buulada waxay taabanaysaa aan caadi ahayn wa salaamaya anoon u kala qaadin hal iyo labo dhamaan xaafada Bunduwin gaar ahaan buulada jumla idinku salaamay salaanta islaamka idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh asxaabi waxaan leenahay muuqaalkan waa horrac laakiin waxaan soo dhana muuqaal kale bilicda magaalada oo dhan caawin dugnaa bilicda kana xulo sida iyo nabadgelyo.